statistic marayan m saleban man saleban uu siin doonaa codka saleeban intuu cod leeya soo raadiya qabiilka la yidhado mareexaan oo iyaguna ma arkaysmasami kuleh galmudug state codka way siin doonaan axmed cabdi kaariyo qoorqoor labo qabiil baad haysaasoman qabiilka la yidhaahdo murusade kariyo qoorqoor codka way siin doonaan iyagoo ku xumaynaya hiraabka iyo xasan sheekh maxamuud saddex qabiil woad haysaa qabiilka la yidhaahdo shiiqaalna way joogtaa dirna way joogtaa suro ayaa degan fuq maxamed iyo qubays iyagana codka way siin doonaan boqolkiiba sagaashan intay cayr iyo sacad siin lahaayeen saleebaankay siinayaan aniga aqoontaydii iyo sida maarkayse manihi siyaasada ay u socoto marka nimanka suraha la leeyahay iyagu saleebaanka codka way siin doonaan ee kaarigi qoor qoor waxaad iga haysaa saleebaan waxaad iga haysaa mareexaan waxaad iga haysaa murusade waxaad iga haysaa ma arkayse dir ayaad iga haysaa nimanka la leeyahay e sheekhaal waxay u badan tahay in ay codka siin doonaan qoor qoor nimanka laleeyahay axar waxay u badan tahay inay qoorqoor codka siin doonaan digil iyo miriflaha hal cod bay ku leeyihiin galmudug sta waxay u badan tahay codkaasi hal cod ciyaar ma ahan waawaa lagu kala guulaystaa shee cali jimcaale o aadan dar aadan cadde kun sagaa qodan iyo kwdi doorashadii dhacday hal cod bay ku kala adkaadeen siciid cabdulahi deni doorasadii tantii ka horeysay hal cod buu kaga guulaystay mushamarkaasary mara codk ciyaamaaha marka dgl iy mrhal codbay kuleyiiinglmudug da w mandigl iyo mirl waxay siin doonaan qorqoor waxaa ku soo haray marka qorqoor iyu cod ka weyn doonaa qorqoor mani qabiilka la yaado cayr cod ma siin doonaan haday cod siiyaanna mid iyo labo qabiilka la ydad sacad inkastoo sacad iyo saleebaan bax qumis baan isla nahay ay dhahaan isku hooyaannahay haddana saleebaan ee sacad inuu cod siin doono uma badna to be honest an runtankaala hadlaya laakiin marka ugu dambaysaa sacadka inuu soo kala dhuunto cabdiqaybdiid iyo maarkayse raggii nabad i nolol taageersanaa marka ugu dambaysa marka lasoo jabo in maarkayse manihii qoorqoor ay qaar codka siiyaan oo wejiga masaaje ay marsadaan way dhici karasaa saruurka maarkayse macnihii uma badna in ay codka siin doonaan qoorqoor maxaa yeelay cayrka iyo sacadka ayaa juqaynaya intaas wayga haysaa waxaa ku soaray abgaalka abgaalka degan meeshaasi waxaa la yidhaahdaa wacaysle ayaaa lahaa jufada xasan sheikh maxamuud wacayslaha sideed cod buu leeyahay waa cod miisaaman sideed cod ma yara wacayslena wuxuu u badan yahay codka inuusan siin doonin qoor qoor marka murusade codka way siin doonaan qoorqoor halka wacaysle codka aanay siin doonin ma arkayse ninka la yiha qoor qoor marka waxaan miisaami doonaa axmed cabdi kariyo oor oor abilaadka idinkaa yaqaan inta xildhibaano ay leyihiin dirta way siin doontaa waa misaamna yaar ama madhibaan w siin doonaa ma arks seekaal way siin doontaa mareexaan misaan buu leyaa waysiin doonaan digil iyo mirl wysiin doonaan glmudg lamtan saleban wy siin doonaan mursad waa ku dara wysiin doonaan intaas waa la hubaa marka mursade ko saleebaan labo mareexaan saddex dir afar sheeqaal shan ma dhibaan lix digli meriflo todobo mursado ma ku daray sideed laakiin sacad kow saruur labo cayr saddex wa caysle afar afartaas cod kama heli doono majoorotiga majooratiga horta ma arkaysa kariga qoor qoorna doorashada waa u gelayaa ee xisaabtaasana u taalla ma ku guuleysan doonaa mase kuma guuleysan doona duduble ku dar duduble yuu cod ka siin doonaa dw dhw dw w dw xassan sheekhay maalgashadeen duduble codka ma siin doonaan ninka la yihahdo qoor qoor duduble codka ma siin doonaan qoor qoor waa xassan sheekh maxamuud waa ismaaciil cumar geele ma siin doonaan iyagu haa marka sidaasi awgeed ee adiga qalin io buug qaado sidaasuu codka qabiilaadka uga kala heli doonaa ma soo bixi doona mise ma soo bixi doono isagaa u bareeray oo macnahii inuu guulaysto iyo inuu guuldaraysto hadduu guulaystona waa sidii uu rabay laakiin <laughs> xasan sheekh maxamuud doorasho in la qabta ma oggola haddii la qabtana qoor qoor inuu ku soo noqdo ma ogola intaasi waa fahamtay waayah waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse lafta gareen cabdi casiis lafta gareen maalintii isniinta ahayd ee la soo dhaafay ayaa laga sugaayay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya laakiin waa u diidey shib uu ugu dhameeyey salaasadiiyaa la sugaayay waa la waayay marka imaans markuu imaan diiday waxaa loo diray wafdi kala duwan wasiirka beeraha dowladda federaalka soomaaliyeed xayir maareeye oo u dhashay beesha isaaq ayaa loo diray way wada qosqosleen laakiin maadaama isku tiim hore a ahaayeen maareeye wuxuu damcay inuu xamar usoo kaxeeyo inakaxe si reer magaalnimaah laakiin taas ha igelin buu yidhi si reer magaalnimaa loo yidha maareeyo taa ha igelin horta laftagaleen xisaabtiisa meeshaasay joogtaa meeshaasna waxaweeye kaarayaal silsilada leh ayaa la keenay xasan sheekh maxamuud iskuma dayi kara meesaas inmar weerar hadda dhegaha lagu soo dhufanay anaaku dhaay hawiyo oo dhan aduu soo kaxaysto iyo magaca dawlada inta hub uu wato aduu soo kaxaysto baydhabo meel lagu degdegi kara maaha si kastoo robow iyo sarif xasan uu u shirinay oaad aragteen horaana aan idinug e orta laftagareen baabkiisi meesaas ayuu maramrdawooabmrggudoonka baarlamaanka soomaalia gudi madax banaan oo ma arkayse manii aan mushaar qaadan ayaan samaynayaa buu yiri oo manii kasoo talabixiya doodihii beryahan dhacaya oky gudigaasi manihi akhirka lacag in lagu cunaa la rabaa maarkayse manihi laguna maaweliyo baarlamaanka soomaaliya oo mooshinada ka wada xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yiraahdo maarkayse aadan madoobaha nafsadiisii iyo xamse cabdi barre mooshinadan mani dawaksan oo iskasoo horka jeeda inuu maarkayse manihii e wakhtiga ku dhumiyo doonaya laakiin been way soo dhamaatay markaan xaqiiqday taagan tahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa meel walba taagan oo beelihii la kulmaya markaan sheekada waa la bedelay beelaha daarood xildhibaanadooda beelaha direed xildhibaanadooda beelaha digla ow mirifle xildhibaanadooda beelaha hawiye xildhibaanadooda beelaha danwadaag waxba lama reebayo marka xisaabtana sidaasi ayay tahay somalilan waan ka warrami doonaa lakiin waad aragteen abib ninkii la yidhaahdo sida loo daba kacay ninkaasi waxa weeye xaqsoor baa lagu yaqaana samaroon buu u dhashay waa nin geesi ah waa nin gobolkiisi u hadlaya waa nin dhahaaya ma arkayse anagu haddaan nahay reer awdal waxbaan isku darsanay dastuurkaasaa naga dhexeeya laakiin idinku nooma meerin kartaan xasaanadna nagama qaadi kartaan hadii xasaanad layska qaadayo dadadkaygii ayaan xasaanada hortooda iyagaa ii dhiibtay iyagaan u dhigaaya laakiin manii isaaqow idinku intaad ma arkayse manii meeshaasi fagaaraha soo istaagtaan ninkaan jagadaa laga qaado ninkaan xasaanada adinku iima dhiiban horta ma arkayse manii faquuqa siyaasadeed ee ka jira somalilan iyaduna halbeel kliya sidii ina leedaa somalila o dhan wad araga bulamareer hadaan unoqono bulamareer maarkehabeen hore waxaa soo weerara a-abaa aabaaba waahaiy mmeela arbusaad amiommd meaooa xabada iska gelsheen dagaalkaas markuu dhacay kadib subaii amisom way baxday gandeska dad beerhood iska joogaoo dadka degaan udhasaooat mla dhasay odgil mrla ayay maarkayse mani beerihii ugu tageen way gowraceen way jajabiyeen mani dadka la laayey waa digil owmirifle mudaharaad bay dhigeen maantay ama shalay maarkayse mni maarkayse dadka deegaanka oo statekaasi mayland degan waxay iska diideen amisomta joogta ugandeska manii inyani iyaga iyo habargidirt waba inaysa kala duwanayn habargidirta kusoo duushay iyo ugandesku inay isku mid yihiin isku si ay u dilaan dadkii deegaanka oo macnihi iyagu a iska war maqlaan oo dadka deegaanka aan la dhegaysanin ay baabi'iyaan mar walbana manihi haddii shabaab uu soo weeraro dad shacaba ay baabi'inayaan beeraha intay ugu tagaan gadoodkii ka dhashay marka mudaharaad baa dhacay dadkii way mudaharaadeen waxay yidhaahdeen anagu waxaanu rabnaa in ugandheska na laga qaado ugandeesku waa hawiya inta taagan horaana iyagaa u sheegay xassan sheekh maxamuud iyo iyagaa yirhi ugandeysku waxaa weeye waan isleennahay maarkayse macnihii waa hiraab iyagaa yirhi xusein caydiid baa yidhi hawiye weeye ugandeyska inuu yahay hora horey bay u sheegeen xuseen caydiid ma arkayse eeddadiisii yani islaanta caydiid waatan maarkayse ugando ay degan tahay sacadka ugando isku urursaday marka some how man waba way isu dhowdhow yihiin si kasto ahaataba nimankii webiyada waxay dheheen nimayo annaga ugandeskan meeshan jooga iyo hawiyahana dilay waxba iskuma kay duwana waa isku kaaya mid sidaas awgeed waxaan rabnaa amisomta etobiyaanka innaloo keeno annaga midaasaa mn aan dalbanaynaa haddii nabad ilaalin etbia aday nabad ilaalinta ka mid tahay annaga man ugandes ma rabno hana laga bedelo booska ugandeska etobiyan hanaloogu bedelo hadd kayladaasi adduunka way gaadhay waa loo fasiray nimankan damul jadiidna waxaa dhibaya dad soo banaanbaxa oo maarkayse filin duuba warama dhibkooda sheegta oo maarkayse adduunyada ay e wax ka qorto ayay adduunka ugu necab yihiin waayo iyagaa been ku noolaa iyagaa brobaganda ku noolaa iyagaa kursiga been ku fuulay iyagaa been u gudbin jiray adduunyada maarkase maantay in beentoodii la gubaa oo xaqiiqada ma arkayse aduunka loo sheegaa aad bay u dhibaangelinaysaa marka si kastay ahaataba ilaahay ha u naxariisto dadkaasi masaakiinta beerahooda iyagoo jooga maarkase mn lagu jarjaray oo lagu gogooyey oo manii cadcad loo kala jaray ilaahay hau naxariisto ma arkase manii haddii dhaawac u jirana ilaahay ha bogadhayo mudaharaadkaasina waa uu dhacay marka macnii adduunka ma ka jawaabi doonaa e n ciidamada ugandheeska ah ee in badan habar gidirta la shaqaysta iyo hawiyaha dhibaataye gobolka shabeelladoose meesha intoo laga ka qaado yacni ciidamada etoobia oo statekan nabad ilaalin ahaan u joogaa admiste ka mid ah in codsigoodii la yeelo oo loo keeno taasi waanu dhowri doonaa si kasto e hadaba walaalayaal wakhti badan ma raba inaan idinka qaado xisaabta waxay taagan tahay xasan sheekh maxamuud oo ma arkayse manii dhiikar ku dhacay xasan sheekh maxamuud oo hurdadii ka tagtay xasan sheekh maxamuud oo dhan walba ka fashilmay xasan sheekh maxamuud oo shabaabkii waan la heshiina u lahaa iyo macawuusleyda labada sana ciidamada soomaaliya uleynaye hubkii uu sugayey mareexaan ay ku degeen waxaa la arkaye haweenay soddon baskooladood wadata keligeed mrreer dalal nimanka la leeyahay sadex boqol iyo afartan iyo labo bekeanbay caawo haystaan waa reer dalalwaa a manii hal qoys hal raas oo meel degan way oo ka mida mareexaan saddex boqol iyo afartan iyo labo beke am ilaahay baan kugu dhaarshi ooda ilaahay hadii lagu aadiyo so ololi mayso habar gidirtii marka waan weeraraynaa dhahay iyagayaa shakiyey xasan inuu ma arkayse lyn rabo waxay hadda baraha bulshada la joogaan mareexaan isagoo ma arkayse samshuter hal xaba xataa aan haysanin haddii aan ka nabadgeli kari weynay maantay isagoo haysta hub toban sano iyo rasaas lagu dagaalami karo yaa hadduu haysto mareexaan ilaahay ha naga sii jeediyo xisaabtooda meeshaasay maraysaa